Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii afka hooyo iyo dhibka haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afka hooyo iyo dhibka haysta waa barnaamijka aad uga barteen in aanu ku soo qaadno had iyo jeeraale waxyaabaha dhibaatooyinka ku ama turunturooyinka afka Soomaaliga baryahan dambe soo foodsaaray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dhanka kalena afkeenno erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yiri, muddaan ooyayay welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna aqoonyahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusiyo ma arka warkutaalada iyo dhibkii iyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa haya Soomaali u arrimayana midkoodna igama naxo. Afkii dabaqaba ma dhaho ahay iyo waa ahay, maxaan u malraagay iyo dadkayga ee tirsanaya. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka afka hooyo iyo dhibka haysta maanta waxaan ku eegaynaa qaybihii mahmahaha. Mahmahaha Soomaalidu waxa ay u adeegsataa wax kasta oo nolosha bila aadanka dhan kasta oo ay tahay in ay u adeegsato. Hadday colaa tahay, hadday nabad tahay, hadday waxsiin tahay, sooriya hadday tahay, soo dhaweyn hadday tahay, maamuus iyo gacal soo dhaweyntii haddii ay tahay, mahmahaha Soomaalidu dhammaan waa ay ka hadlaan. Wax iska celin iyo awood iyo xoog haddii ay tahayna Soomaalidu waa ay ku mahmahday. Hadday saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ay tahayna waa ay kaga mahmahday, oo mahmahaha Soomaalida arrimahaas oo dhammi waa ay ka buuxaan. Maanta haddaba qaybo ka mid a mahmahaha ayaanu ku eegaynaa afka Soomaaliga iyo dhibka haysta iyo Soomaalidu bal waxyaabaha ay ka tiri marka arrimaha qaarkood ay dhacaan, marka dagaalada iyo colaaduhu ay dhacaan. Si gaar mahmahaha Soomaalidu waa ay u adeegsatay oo waa ay ugu jiraan mahmaha Soomaaliyeed oo arrimahaasi lagaga hadlayo. Haddii ay saaxiibtinimada tahayna waa ay ku adag tahay isu birmadka iyo isgargaaridda. Marka colaaduhu ay jiraanna waa ay kaga hadashay Soomaalidu oo mahmahaasi aad iyo aad ayay uga buuxaan. Maanta haddaba aan eegno mahmahaha arrimahaasi ku saabsan qaar ka mida. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo mahmahaheeda ka mida, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye markii ay colaad iyo dhibaato ay taagan tahay, laba midkood inaad adigu aad haysatid weeyaan, inaad adigu buur tahay oo wax allaale wax kuu soo mari karaya aanay jirin, oo waxa aad doonaysa mararka qaarkood xoog aad ku meel marin karaysid. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa shantaada nimaanay kaa dhicin sharci kaama dhiciyo, waa Soomaalidii hore weeyaan mahmahaheeda. Oo ulajeedadu ay tahay ninku haddii uu kumaago oo xoog uu isbido, xoog inaad kaga hortagto oo keliya ayuunbuu kaagaga joogsanayaa oo ku wantoomayaa, waayo muruq baa muruq celiya. Mahmahdaas iyada ee ah haddaba ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, dhacdooyinkii lasoo dhaafay ee adduunka ka dhacay iyo colaadihii in badan ayaynu ku aragnay. Adigu haddii aad buur tahay lagugu soo degdegi mahayo, oo waa waxa wadamada qaarkood ee iminka la yidhaahdo wadamada awoodda leh ay u samaysteen hubka nukleerka ah, oo markaasi ay ugu talagaleen cidina in iyaga aanay ku soo dhicin, iyaguna wixii ay doonaan mararka qaarkood ay sameeyaan. Waayo waxa ay og yihiin hubka nukleerka adeegsigiisu inuu yahay mid dunida baabi'inaya, oo horey ayaa loo soo arkay markii Maraykanku dagaalkii labaad ee adduunyada uu ku riday magaalooyin ka mid ah waddanka Jabaan, halkaasi oo ilaahay imika dhibaatadii hubkaasi uu geystay weli magaalooyinkaasi raad weyn uu ku leeyahay. Buurku ahow adigu waa taas weeyaan, oo adigu awood inaad leedahay oo awooddaasi lagaagaga baqayo, ama buur ku tiirsanow oo dhanka kale ah haddii adigu aadan awood badan aadan lahayn, waxaad yeelataa saaxiib xoog badan oo awood leh, oo hadday xagga militariga iyo ciidamada ay tahay awood ku leh, xagga dhaqaalaha haddii ay tahay awood ku leh, markaasi kaasina uu difaaco ku noqdo oo lagu soo mari waayo. Taana tusaale cad waxaa inoogu filan oo aan ku soo aragnay in badan
waddanka Israa'iil oo tiradiisa marka la eego aad iyo aad u yar kuna dhex yaala waddamada Carabta oo 19 jeer ku soo labanlaamaya xagga tirada dadweynaha marka la eego iyo dhanka dhaqaalaha labadaba ka awood badan haddana maadaama uu ku tiirsan yahay dalka Mareykanka Israa'iil waxa ay noo aragnay wax kasta oo ay doonto inay waddamada Carabta ay ku sameeyso dhulka qabsatay ka u hanjabto sida ay doonto ay ku sameeyso ilaaya imikana Falastiin ay haysato dalka Suuriyana ay ka haysato Golan Heights dhanka kalena dalka Masaarida ay ka qabsatay dhulkii weynaa ee la ogaa ilaaya intii uu heshiis aanu la gelin waddanka Masaaridu markii uu arkay inaanu xoog dalka Israa'iil aan waxba kaga qaadaynin maadaama buur ay ku tiirsan tahay dalka Mareykanku maanta adduunyada buur uu ka yahay halka kaliya ee waan ay ku helaysaa ma dhulkeedii dib ay ugu soo ceshan karaysay inay u aragtay wada hadal toosa oo Israa'iil ay la yeelatay sidaasna markaas dhulkeedii uu ugu soo noqday ama buur ahow ama buur ku tiirsanow waa sida weeyaan labadaasi dhan midna hadii aadan ahayn waxaagu waxa weeye diin dulqaawan ayaa tahay diinka waxa la yiraahdaa qolofta baruur baa ka hooseysa haddii uu markaasi qolofta laga qaado shimbiraha ugu orod badan oo markiiba aan laga soo gaarin inta aanu soo gaarinba dugaaga kale ee markaasi cuni lahaa inkastoo awoodda Ilaahay uu qoloftaasi adag ee sida loo jebiya ama loo dhaafaya ay adag tahay Rabbi uu ku daboolay oo uu uga dhigay wax uu ku nabadgal waayo orod ma laha xayawaanada kuwa ugu gaabiya ayuu ku jiraa laakiin marka sidaasi loo taabto waa adiga arkay uu istuutubaya madax yar ee soo jeeday iyo indhaha uu ku socdo waxa uu la galaa qoloftaasi waa hagaag Soomaalidu waxa kale oo ay tiraahdaa durbaan garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalkaaga ha ku hayo ama gurbaandhe ama durbaandhe labadaba waa la yiraahdaa oo waa afka Soomaaliga meelaha Soomaalidu kala duwan maadaama ay ku nooltay dhul ballaaran ay ku nooshahay dhinacna gurbaan baa laga yiraahdaa oo dhanka koonfurta dhanka kalena waxaa laga yiraahdaa durbaan marka waxa weeye ama adigu garabkaaga ku hayso oo garaaco waa marka ciyaarta la tumayo ee durbaanka la doonayo ciyaartu inay isku duba dhacdo ee marqaanku uu soo dego oo ciyaartaasi haddii aad rabtid in aanay ka xumaanin oo sawtka ama codka iyo jiibta iyo jaanta aan la isla waayin markaasi durbaanka oo xireeriya oo ka ay ku socoto ciyaartaasi ah waxa weeye adigu garabkaaga ha ku sudnaado oo durbaanka garabkaa la sudhaayo halka ama xaga gacanta hoosteedaba ha kuugu jiro ujeedadu waxa weeye in adigu durbaankaasi hayso sabadeedna adigu ciyaartaasi khaldimaysid oo iska khaldimaysid sida ugu fiican ayaad ciyaartaas u tumaysaa oo waad u hagar baxaysaa haddii kalena gacalkaa ha ku hayo oo ciyaarta markaasi qof aan isna sida aad u doonaysa inay u hagaagto si lamida u doonaya inay ciyaartaasi ay u hagaagto oo aanay idinka dhabqin qof isna sidaasi u jecel waxa weeye isna markaasi isagu ha ku hayo oo ha ku tumo haddana adigu tumi aqoonin waxa weeye qof gacalkaa ahe ha ku tumo dhanka kalena waxa weeye wixii aad u baahan tahay wax kastaba ha noqdee waxa weeye adigu ama hayso oo marka adigu awooddaada waxaa ku meel mari amaba gacalkaa ha ku hayo oo waa buur ku tiirsanowdii oo kale oo markaasi qof gacalkaa ah ama saaxiibkaa gacalku saaxiibkaana uu noqon karayaa mararka qaarkoode isna ha ku hayo qof saaxiibkaa ah ama gacalkaa ah oo waxaasi aad doonayso markaasi si hagar la'aan a ku siiya marka baahi ay timaado aad u baahato haddii ay tahay dhaqaale haddii ay tahay taageero siyaasadeed iyo haddii ay tahay mid xagga gaashaan dhiga iyo ciidan iyo hub iyo rasaas aad u baahan tahay haddii ay noqotana waxa weeye qofkaasi gacalka amaatiin ama saaxiibka aatiini isna ha ku hayo waxa weeye labadaas jeer oo keliya ayaad markaasi ciil bixaysaa marka saaxiibka uu ku hayo waxa aad u baahan tahay waxa uu doonaba waxaasi ahaade iyo marka adigu aad haysato marka aynu eegno imika bal maahmaadii ugu horeysay ee ahayd ama buur ahow ama buur ku tiirsanow tusaale haddii aynu u soo qaadano
waddanka Ukraine oo maanta aynu ognahay muddo haatan bil ka badan dagaal uu ka socday waxa weeye waddanka Ruushku dagaalkaasi uu bilaabay isagoo waddanka Ukraine uu ku bilaabay waxa uu ka dhashay markii uu u arkay isagoo sida Ruushku uu u arkay weeyaan in NATO oo tan iyo markii Soviet-ki ay jireen ay xagga siyaasadda iyo military-ga midna aanay saaxiib ku ahayn dalka Ruushka aan markaas laga yaabo in uu soo dego oo NATO ay timaado dalka Ukraine oo la in ay la saaxiibto amaba ay ku biirto oo ururkaasi NATO Ukraine ay ka noqoto qayb ka mid ah taa isagoo ka hortagaya Ruushku oo u arkay markaas cadawgiisa in uu xadkiisa uu imaanayo ayuu laba isbarbar dhigay in uu dagaal galo oo Ukraine uu la dagaalamo iyo in uu ogolaado in NATO ay soo degto dalka Ukraine dabadeedna markaas isagu u arko nin isdhiibay oo kale oo NATO isu dhiibay oo dabadeedna sida ay doontaba NATO markaas ay ka yeeli kareyso maadaama uu soo degay xadka waddanka Ruushka oo Ukraine iyo Ruushku xad bay leeyihiin ay markaas NATO sida ay doonta ay ka yeesho sidaas awadeed ayaa markaas uu u doorbiday maadaama uu awood leeyahay oo si dhaqsa ah ama si dhib yar aan loogu soo degdegaynin Ruushku dagaalkaasi uu u qaaday oo waa buurtii oo isaga ayaa cududdiisa ciidan muujiyay NATO-na tusay in Ukraine aanay ogolaanaynin marna in ay NATO jaan iyo cidib ay soo dhigto amaba ay soo degto taas ayaa dabeedna waxa ay keentay dalka Ukraine in ay yiraahdaan NATO kuma biirayno dagaalka hal la joojiyo Ruushku markaas colaadii mar wuxuu ka yaabayay ama uu ka cararay ama uu ka baqayay hadii aanu ogolaanay oo ahayd NATO in aanay Ukraine ku biirin colaadda hal la joojiyo xaaladu imi halkaasii ay taagan tahay waa sidaasi oo kale oo waa durbaankii adigu ama hubkii iyo awoodii iyo ciidankii gacantaada ku hayso ama gacalkaaha ku hayo oo Ruushku marka maanta ay taagan tahay isagu inuu isu hayo oo buurtii uu yahay ama durbaankiina gacantiisa labadaba uu isagu ku haysto waa hagaag sidaa ayaa maahmaahaha Soomaalidu aad arkaysaa hodan in ay ku yihiin marka loo eego ka hadalka wax kasta oo dunida maanta ka dhici kara maahmaah Soomaalidu ay leedahay ayaa markaas aad u soo qaadanaysa oo aad u adeegsanaysa wax kasta oo aad doonayso olaad iyo nabad intaba kii ay tahayba waxaan soo qaadanaynaa oo kale maahmaahda saddexaad ee ah iyaduna nin aan ku furi doonin yaanu ku rarin maahmaah Soomaaliyeed weeyaan maadaama Soomaalidu ay dad reer guura ahayd oo had iyo jeer ay guura oo marba meeshii roob iyo biyo ay yaal biyuhu ay yaalaan u guuri jiray amaba abaaraha ka carari jiray oo meeshii abaara ka carari jiray amaba meeshii caws yaraan ah oo markaas biyabaha ku haysteen laakiin xooluhu daaq ay ka waayaan ay ka carari jireen oo dad reer guura ay ahaayeen oo Soomaalidu la yiraahdaba magacaasi ay qaadatay oo waa dad reer guura ilaa iyo imikana inteeda badan ay yihiin dad reer guura oo dhul miyiga ku dambeeya amaba ku nool ayaa sidaasi Soomaalidu ay ugu maahmaahday nin aan ku furi doonin yaanu ku rarin waxa weeye hadii aadan awood lahayn oo awrtii reerkii lagu raro oo qofkii ku raray uu ka tago adna aadan awood lahayn marka aad guurto ee awrtii aad geyso halkii aad degi lahayd awood iyo ciidan midna ku fura aadan haysanin waxa weeye waxba kuma aanu tarin kii ku raray mar haddii aanu ku furaynin sida awoodeed ayaa Soomaalidu marka waxa ay tiri nin aan ku furi doonin yaanu ku rarin marka ay noo imaka eegno dagaalka Ukraine la geliyay waxa weeye waa dagaal la geliyay maadaama reer galbeedku in badan dabada ay ka riixayeen oo ay NATO doonayeen in ay ku biirto oo ay ku qalqaalinayeen in ay soo gasho si Ruushka ay ugu dhawaato NATO dabadeedna hadda dagaalkii markii uu dhacay dagaalkii cid la gasha oo reer galbeeda oo cuna qabateen wax ka badan oo talaabo qaada ay Ukraine ay weyday sida awadeed ayaa markaa waxay noqotay waa loo raray Ukraine ee looma furin marka aad eegtana maahmaahdaasi Soomaalidu ahay
dhan kastaba xaaladaha markaasi ka dhici ka dhacay amaba ka soo dhacay ama ka dhici doona dunida waa mahmaah loo adeegsan karayo markasta oo xaalad mahmaahdaas ku habboon ama tii ay ku timid ahayd ay timaado waayo nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin waxaa loo soo hormariyey rarintaa horeysa laakiin waxaa loo soo hormariyey oo la tusaya oo mahmaahdu ay muujinaysaa rarkii hore wuu dhacay oo awrtii waa la raray laakiin nin aan kuu furi doonini oo intuu ku raaco halkii aad degaysay ee reerka aada u rartay ee geediga aada u ahayd marka aad degto haddii aanu kula soconin awrta kii kuu soo raray oo uuna kuu furaynin wax weyn oo uu ku taray kaasi ma jirtee dhibaato ayuunbuu ku geliyey sidaa aawadeed ayaa waxaa mahmaahdaasi loo adeegsan karayaa dagaal haddii lagu geliyo ama laba qofba ha ahaato ama laba beeloodba ha ahaata ama laba dowladeedba ha ahaatee ama reero deris aba oo is-ag deganba ha ahaatee haddii gacan labaad dagaal ay ku geliso oo dagaalkii markii xaaladdu ay kugu xuntahay bartankana uu marayo dhibaato badanna ay kusoo gaadhay wixii aad uga baahnayd aad ka weydo waxa weeye nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin hadhowta nin dagaalka ama dhibaatada aan wax kaaga tari doonini yaanu kuu rarin waxa weeye oo dagaal iyo colaad iyo dhibaato aanu ku gelinin sidaa aawadeed ayaa mahmaahaha soomaalidu ay u tahay arrin hodan ku ah dhaqanka soomaalida iyo murtida soomaalidaba gabayada markaad eegto gabayga mahmaahuhu ay ku jiraan waa uu ka miisaan weyn yahay oo waa ka culus yahay oo waa ka murti badan yahay gabayga kale inkastoo gabayada soomaalidu dhammaantood murti aada u weyn oo u wanaagsan oo u qoto dheer ay dhammaantood ama badankoodba ay wada xambaarsan yihiin oo soomaalidu hodan gabayga ay ku tahay haddana kuwa mahmaahuhu ay ku jiraani waa ay ka sii xag jiraan dhanka kale ninka hadlaya ama gabadha hadlaysa ee ummad la hadlaysa ee doonaysa inay wax u sheegto ama siyaasi ha ahaado oo ha ahaato ama qof kaleba ha ahaatee haddii mahmaah aanu ku jirin hadalka qofkaasi ama mahmaah keliya ku jirta amaba lababa ku jirtee haddii aanay lahayn mahmaah hadalkaasi uu u cuskado yidhaa soomaalidu arrintu markay halkaa marayso waxay ku mahmaadaa ama tidhaahdaa nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin hadalkaa siyaasigaasi waa jaban yahay waa aada buu macnihiisu iyo murtidiisuba ay u yartahay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa hodantinimada afka soomaaligu uu ku yahay mahmaahaha in la ilaaliyo oo mahmaahda soomaaliyeed lasoo nooleeyo oo la adeegsado xilliyada loo baahan yahay siyaasiyiinta iyo dadka la hadla iyo baarlamaanada soomaalidana aanu ku boorinaynaa mahmaahihii soomaalidu in ay adeegsadaan marka ay doonayaan dad soomaaliyeed in ay la hadlaan balse iska daaya mahmaaha soomaaliyeed oo ay soo qaataane wuxuu mid waliba isku dayaa erayo ingiriisi iyo carabi iyo talyaani iyo wax lamida oo erayo shisheeya in ay soo qaataan arrintaasi oo barnaamijka afka hooya iyo dhibka haystaa uu u arko waxyeello iyo culays weyn oo afka soomaaliga maalin walba ku dhacaya barnaamijkii afka hooya iyo dhibka haystana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa xagga farsamada waxaa inoo daadihinayay maxamed salaad anigoo mustafa cabdixuseen shaafiya ayaa idinla socodsiinayay tan iyo kulantideenna dambe waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.